Wasiirka Amniga dowlad goboleedka Galmudug Ahmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka booliska Galmudug ayaa booqasho ku tagay saldhigga caasimadda Dhuusamareeb iyagoo u kuurgelayay habsami u socodka howlaha ciidamada booliska. Wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ayaa ka dhagax dhigay gudaha caasimadda Dhuusamareeb xabsi qaab isku tashi ah loo hirgelinayo, kaasi oo laga dhisayo gudaha caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaana taliyaha ciidanka booliska uu sheegay in xabsigan uu ahaa xabsi weyn, hase yeeshee burbur xoogan uu gaaray, isagoona ka warbixiyey xaaladda xabsiga. Aad ka dhagax dhigtay xabsigii maadaama saldhiggan 1964 ka hor ay dhiseen talyaanigii waddankan xilliga gumaysiga, kadibna yacni uusan helin dayactir iyo dhismo, hadday tahay xabsiyo, hadday tahay xafiiskii taliyaha oobigii, guryihii chiefka ahaa oo ciidanka saraakiisha ay isticmaali jireen. Runtii wuxuu soo maray dowladda siyaasad bare markii ay burburtay, kadib marxalado kala duwan. Markii ugu dambeysay yacni saldhigga guryihii ka dhisnaa oo dhan iyo xafiisyadii dhex ka dhisay ahaayeen way duqoobeen, way daateen, marka waa la burburiyey. Waa u jeedaa dhagaxiisa iyo dhoobadiisa dhammaan dhulka la dhigay, booreydii iyo xabsigii iyo meeshii maxaabiista lagu xili jirana mar hore iyagana ay daateen, kansal waaye. Saldhigga aan dhex taagana maanta waxaa la dhihi karaa xabsi maahane, xafiis taliya saldhig male, xabsi male, oobi male, yacni derbi codada ayaan dhex taagannahay. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsigan laga hirgelinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan dhul aan ka yareen 5-6 qol oo waaweyn, qaarkood oo xafiisyadii oobigii ay ka mid yihiin iyo xabsigiiba, oo dumar iyo rag loo kala saarayo, ayaan halkan ka dhagax dhignay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan contribution iyo account ayaa la sameynayaa inay ku soo shubaan 200, 300, 500, 1000 wax alaali wixii lagu soo taakulayn karo. Annaguna waxa weeye xooggeenna oo dhagxaantii iyo dhoobadii aan wax ka qasno iyo wax alaali wixii aan hayno waa contributionka. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaano xabsigii oo noo dhammaaday iyo xafladihii furitaanka, wax kastoo la bilaabaana way dhammaadaan. Maanta inoo bilaabatay saldhigyada kalena sida taliyuhu sheegay, waxaan rabnaa deegaamada Galmudug oo dhan in xabsiyo laga dhex sameeyo, waayo hadda waxaa la gaaray xilli dambiiluhu uusan ku dhex milmin bulshada, xilli dambiilaha aan qabiil awgiis gadaal loo xigsan, xilli dambiilaha oo aan maaragtay intuu qof soo dilo ama qof soo dhibaatay uusan biibitada ka sheekayn. Waqtigaasi hadda Galmudug joogtaa xilli qofkii dambi ku geystaa uusan ka dhex fakan karin ama maaragtay uusan meel u gala heli karin. Dambiile meel kale dambi ku soo geystana ma soo geli karo, mid ku dhex geystay dambina ma dhex joogi karo. Marka runtii xilligaasaan joognaa, marka waxay noqonaysaa in dad badan lasoo qabto, dadkaas badanna meel in la keeno. Marka dadka reer Galmudug mar kale iyo dadka caasimadaba waxaan ugu baaqaynaa in guddi baa la samayn doonaa. Guddigaas wixii contribution-a xaafadaha iyo dukaamadii kulli waa la mari doonaa, madaxda dowladda wax waa laga soo qaadi doonaa. Marka insha allah wixii ka bilowda maantaba in dhismihii unoo bilowda taliya. Cumar Yusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.